baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa warbixin ka dhegaysay guddiga doorashooyinka qaranka soomaaliya, sidoo kalena akhrinta koowaad marsiiyey sharciga wax ka beddelka farsooyinka soomaaliya. cabdulaahi maxamed cumar daacad ayaa warkan magaalada muqdisho inooga soo 141 mudane ayaa maanta soo xaadiray kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya, waxaana kulanka maanta shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursale sheekh cabdiraxmaan. ajendaha kulanka ayaana ahaa warbixin laga dhegaystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka oo akhrinta koowaad marsiiyey sharciga wax ka beddelka furdooyinka. guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursale sheekh cabdiraxmaan ayaa ugu horreyn kulanka daafuray. alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. maanta ayuu taariikhdu tahay 17 bisha afraad 2019, kulanka lixaad, kooramka annaga waa 141. ajendaha kulanka waa qaybinta warbixinta guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, warbixinta guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka, akhrinta koowaad wax ka beddelka sharciga furdooyinka. guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Cismaan Xaliime Yiri ayaa sheegtay si loo helo doorashooyin madax bannaan in la helo amni ballaaran. si taas loo helo waxaa guddigu u baahan yahay aasaasidda guddiga isku dhafka ah ee qaabilsan amniga doorashada Election Security Task Force, si ay u diyaariyaan qorshe midaysan oo koobaya sugidda amniga doorashada. waa dalbanay xafiiska prime ministerka, waan ka codsanay guddigaas in la sameeyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. waa la hor keenay, haddana waxay taallaa tubta amniga ee hor taallaa wasaaradda amnigana mas-uuliyaddaas iska leh guddigaasna in sida dhaqsiyaha u badan la sameeyo waaye. haddaan la samaynin, xataa nooma suuro gelayso in aan hadda hubinta goobta codbixiyaha oo aan aadayna degaamada aadayna. intaas kadib xildhibaanada ayaa su-aalo ka weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka warbixinta maanta ay golaha shacabka u soo gudbisay. afgaradka siyaasadda waxaa moodaa xogeer baragaraafka labaad, waxay guddoomiyaha xogeer ku yiraha adkaysatay, macnihii ku istaagtay. runtii waxaan aaminsanahay in waqti kooban oo sanad iyo bar ay ka dhiman tahay doorashooyinkii, waqtigaas koobanna la rabay in qorshaha doorashada 2020 iyo 2021 inay cad yihiin tallaabooyinkoodiina la qaaday. laga gudbo shanta qodob oo caqabadaha aad soo sheegteen, mase leedihiin muddadan harsan in guddigiinu ku qaban karo doorasho qof iyo cod ah? dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay sida ay ku suurageli karto in dalka laga hirgeliyo canshuurta furdooyinka oo ay maanta xildhibaanadu akhrinta koowaad marsiiyeen, waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda. inuu maaragtay ee shaqaynaynin, marka inaan idhaahdo khamro iyo alkolo iyo hadhowdiina hilib doonfaar haddan lagu soo daro waa laga ganacsan karaa, waa wax xaaraan ah oo aanan ogolaanayn shareecada islaamka sharciyanna. waxaase jiraa in lagu daro oo aan doonayaa aan soo jeedinaa qodobkaasi ha lagu daro xildhibaanada maadaama ay xaq u leeyihiin. cabdulaahi maxamed cumar daacad, telefishinka SBC magaalada muqdisho.